saacado ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Berbera ayaa oraantii bishan waxaa lagu warheelay isagoo taariibay gacantana ugu jira dhiigmiirootooyinka magafa lagu magacaabo saacad qoyskooda qoystan yar oo aan awoodin lacagta magafa uu soo dalbanayo ayaa subaxnimadii saaka telefishinka CBA TV waxa uu ku booqday hooyga ay ka degan yihiin magaalada Berbera. Hooyo Caasha, hooyada dhashay Saacad, ayaa bulshada Islaamka ee muxsiniinta waxay ka codsatay in la soo caawiyo Saacad oo lagala saaro magafaha. Saacad hooyadii oo qiiroonaysa hooyada laftigeedu la tacaalaysa xaalad caafimaad oo soo foosaartay iyo laba ciyaal oo iyaguna xanuunsan iyo ay Saacad walaalihiin ayaa bulshada waxay ka codsatay in si degdega wiilkeeda loogala saaro magafayaasha. Maalmihii ugu dambeeyey Saacad daawaday la wada socoteen baraha bulshada ku kulanto waxaa haystay Saacad yar oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saacad oo tahriibay ayaa waxaa laga soo sheegay warar dhiilo leh ama inuu gacanta u galay dad cadow ah oo run ahaantii si xun ula dhaqmay. Telefishinka CB ayaa subaxnimadii saaka waxa uu gurigooda ku soo booqday hooyo Caasha oo ah Saacad hooyadii. Waxaanu wax ka weydiinay bal xaaladda Saacad. Hooyo Caasha umadda Islaamka waxay ka codsatay in ay soo caawiyaan. Waxaan raxiim Ilaahay baa mahadle. Waxaan nahay hooyo ku nool magaalada Berbera. Waxaan haystaa laba qof oo xanuunsanaya dhimirka. Magacaygu waa Caasha Cabdi Cigaal. Waxaan haystaa laba ubada oo ku nool igula nool guriga. Labada qof mid waa 13 jir, midna waa 20 jir. Labada midna wax ay qabsan karayaan ma jirto. Wax dhakhtar u awoodaan u helayna ma jirto. Intaa waxaa ii dheer nin xanuunsan, nin 20 jira isaguna ayaa iga baxsaday magafaa u gala. Magafii baa haysta 12 kun buu haystaa. Wixii runaystay oo ummaddu siisayna niman baa iga dhacay. Dabeedna waxaan ummadda Ilaahay waxaan ka codsanayaa dil iyo dabeed baa inay soo caawiyaan oo ay wixii igu tari karaan inagu taraan. Ilaahay baan ka rajaynayaa inay wax khayr qabo Ilaahay kusoo geliyo. Wanaagsan waxaan dhakhtar ku geysto, waxaan iskaga furfuro ninka haysta, waxaan wax ugu qabto. Aniga lafteyda waxaan xusnaa dhakhtar baan ka soo baxay. Diglaani iyo Xasan ninka inta ugu badan la igu sheegay. Haddii jir waxaa jirta bulshada xusiniin oo dadka soo caawisa oo dhaqaale ku soo caawisa. Waxaan ka codsanay Ilaahay dirti inay soo caawiya. Waa inaan meesha laga saaro. Ubadka xanuunsan ayaan ku daweysto. Tawaka. Saas inay ka rajeynayaan Ilaahay wax khayr qabo iga siiyo. Ilaahay wuu. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan joognaa oo la joognaa saaka hooyo Caasha Cabdi Cigaal oo dhashay ninkii dhalinyarada ahaa ee Saacad Cabdi Maxamed oo badihii u dambeysay aad baraha bulshada ka daawanayseen codadkiisa iyo macluumaadkiisa aad hayseen iyadoo uu haysto magafe oo dadka cadow ah oo maad aragtay dhalinyaro fara badan oo halkaas uu ku qaashay ama uu ku qabsaday ay xaalado adag oo kala duwan galeen. Marka waxaan jecelahay inaan ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrinta oo ka gurman karta inay u gurmadaan. Waad ogtihiin duruufaha iyo waqti adag baa lagu jiraa. Hooyo Caasha way xanuunsanaysaa, iyada laftirkeedu dhakhtar bay ku jirtay markii qaylada ininkeedu soo dhacay, ataarku ku soo dhacay, iyadoo dhakhtarka taalla ayaa xaaladdaas ay ku timid. Caruur xanuunsanaysa ayaa hadda haysataa oo kale, oo iyaga laftirkoodu dhimirka iyo jir ahaan iyo maskax ahaanba aan u caafimaad qabin. Duruufta ay ku nool yihiin waa duruuf aad u hooseysa oo nolol adag ah. Duruufahaas oo dhan oo ku gadaaban ayaa dadka muxsiniinta qayb ka mida oo xataa wax isaga soo ururiyay ama wax yar oo ay ku soo hagaajiyeen oo ilaa $3,000 maad aragtay ay ka dhaceen oo ay maad aragtay isbeen fariin iyo telefoonada ku soo dhacaya ee lagaga salsalinayo mid ka mid ah lacag ku soo dirin lagu yiri ay ku direen Muqdisho ah. Had iyo jeerna dhacdooyinka noocan marka ay dhacaan dad kale oo cadow ayaa ka faa'iideysta oo tuug ah
sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo aan idinka codsanayaa qof kasta ayaa ka qayb qaadan kara arintaas qof kasta ayaa arintaas ka qayb qaadan kara qof kasta ayaa arintaa khayrkeeda iyo wanaageeda shaqaysan kara maanta sadaqada aad la baxdaana maanta maalin aan ahayn ayay ku anfacaysaa cadowgaa idhankaa uga galay oo inamadeedii waaweynaa ee xoogga u ahaa ee u shaqaynayay ee u caafimaadka qabay ahaa ee ay la'dahay warwarka la'aanshihiisa waxaa kaga sii daran warwarka cadowga uu gacanta ugu jiro iyo duruufta iyo xaaladaha nololeed ay ku sugan tahay xaaladaha caafimaad darro ay ku sugan tahay waxaasoo duruuf ayaa ku gidaaman aada iyo aada iyo aada ayaan jecelnahay inaynu ka gurmano waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam watacaawanuu cala albiri wataqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan isu kaashada wanaagga iyo samafalka xumaantaha isu kaashanina sidaas darteed waa iskaashigii samafalka iyo wanaagga iyo khayrka iyo iskaalmeyntii iyo isgarabqabsigii islaamka lagu yaqaanay taasuun baynu doonnaa inay fariintan meel walba gaadho qof kasta oo ay fariintan soo gaadho xataa haddaanu $1 iyo $10 iyo $100 wuxuu awoodo kaga qayb qaadan kareen wuxuu kaga qayb qaadan karaa inuu muuqaalkan sii sheergareeyo si qofka kale ee isagu uga qayb qaadan kara lacag ahaan ay u gaadho muuqaalkan waan idinku codsanaynaa waan idinku celcelinaynaa aada iyo aada baan u baraarujinaynaa waxaan jecelnahay inay guri kasta iyo goob kasta oo ay dadka muxsiniinta ahay ku sugan yihiin gaadho fariintaydana haddii ilaahay ka dhigo khayr baanu idinla jecelnahay qoyskana waxaynu la jecelnahay inuu ilaahay kurbada ka faydo waayo ilaahay wuxuu yidhi maad aragtay isu naxariista samada ayaan idinka naxariisan doonaaya diinteenna ayaa wax fara badan ina faraysa qofka kurbo qof muslimna ka faydana ilaahay kurbo ayuu kurbooyin ayuu ka faydaa maalinta qiyaamaha haddii ilaahay ka dhigo marka waxaan jecelnahay si ilaahay kurbooyinka idinka faydo idinkaga naxariisto alle dartii usoo caawi sacad oo mustaqbalka leh nolosha alle ayaa yidhi dhulka isaga naxariista waxaanu idinka naxariisanaynaa samada c b a t v xamse axmed ciid c b a t v